shirkadda daabacadaha casriga ee sagal jad ayaa deeq gaarsiisay qoysdan yar oo degan wadada Salaaxley, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe. Qoyskan danyarta oo haysan waxay ka gabaasadaan dhaxanta xoogan ee ka dhacaysa magaalada Hargeysa. Waxaa goobtaasi gaadhay gudoomiyaha shirkadda daabacadaha ee sagal jad Cabdi Yuusuf Aar, Xildhibaan Axmed Diiri Nacnac oo inta badan ka shaqeeya siduu caawin lahaa qoysaska danyarta, iyo siyaasiga Cabdikariin Axmed Mooge. Warrintina waxaa halkaas ka hadlay Xildhibaan Axmed Maxamed Diiri Nacnac. Waxaanu yidhi saaka waxaanu joognaa reerkii maalintii wadaanu sheegnay, aanu dadka u sheegnay, dadka muxusiniinta dibba waxaa noo yimi Cabdi Yuusuf, ninka sagal jad leebaa noo yimi. Allaha barakee, lacag wanaagsan buu sidaa, $2,000 buu sidaa, iyo Cabdikariin Moogo isaguna dee samawadaha aynu wada naqaanaa. Marka waxaan leenahay dadkaas in muxusiniinta ha ku soo deedeen kuwan iyo qaar badan oo caynka siba jira, ma la yarxam la yarxam, se u naxariisteen Allah idinkuna haynu wadada haynim soo mariyo oo u naxariista dadka jilcisa meel kastaba jooga. Marka waxaan leeyahay ayar aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdi Yuusufow, Allah ku barakeeyo bacmijarigaaga, siiyo xoog iyo xiniya, Allah ku barakeeyo. Waan kaaga fadhinay maalintii ugu horreysan kuu sheegay, waa adigii lasoo hadlay, waa adigii dhigi kaale birita subax, in aad iyo aad badeer aan kugu mahadnaqaynaa oon kugu ducaynaynaa. Dhankiisa isaguna waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha shirkadda sagal jad Cabdi Yuusuf Aar. Waxaanu tilmaamay qoys runtii danyara oo baahi badan ay runtii ka muuqato, oo Xildhibaanku khayr ilaahay ha siiye uu qaylodhaan nagu soo gaarsiiyey, ayaanu la joognaa. Sunnaha iyo diinteennuba waxayna faraysaa inaynu isu naxariisano, dadkeenna jilcisanna ka warhayno goobtaanu imika ku sugannahay. Runtii marka wax kaloo dhan laga yimaado dhaxanta ka dhacaysa ma qiyaasi kartid. Annaga oo koodharka waaweyn xidhan baa meesha ku dhexmoonayna, sida aad arkaysaan dad xanuunsanaya iyo ubad yaryar oo runtii xoolihiina ka baxeen ayaa halkan nala jooga. Markii Xildhibaanku noo soo sheegay anigoo ku hadlaya magaca shirkadda sagal jad, waxaanu u damqanay oonu isla garanay in aanu reerkaasi usoo gurmano wixii taagtayada iyo tamartayada ana aanu ku biirino, annagoo uga dan leh inaanu Ilaahay ugu dhowaano, iyagana ay waxtar u noqoto dadka kale ee runtii waxaysta ehlulkhayrka ana si ay ugu daydaan oo tallaabooyinka kuwan iyo kuwa kale jilicsanba waqtiyadan iyo waqtiyada kale ee caadiga aba in laysu naxariisto oo wax laysu gudbiyo oo wixii laysdhaama laystaro. Dhinaciisa isaguna waxaa halkaas ka hadlay Cabdikariin Axmed Mooge. Walaalkay Cabdi Yuusuf iyo shirkadda sagal jad waan u ducaynayaa tallaabo wanaagsan oo ku dayasho labay sameeyeen, meeshii ugu fiicnayd bay ay sadaqadooda ku bixiyeen. Waynu u joognaayo, waa meel wadadii Salaaxley dhinaceedaan taaganahay, waa meel cidlaa, waa masalihii qabow badan baa ka dhacaya. Xildhibaan Axmed Diiri Nacnacna waan u ducaynayaa, waa xildhibaanka saboolka. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa xildhibaanada kale ee Soomaaliland inay isagoo kale noqdaan oo dadka saboolka ay gaadhaan oo ay matalaan oo ka iyagu wax tari karayaana taraan, ka aanay waxba u tari karayna ay u qaylodhaan diraan. maantana waxaan isleeyahay intan Ilaahay Xildhibaanka iyo Cabdi Yuusuf bedel midhaaf Allah uga dhigo. ugu dambeyntii waxaa halkani ka hadashay hooyada qoyskani oo ku faraxday deeqdani lasoo gaadhsiiyey, waxaanay tiri alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Xildhibaanana waan u ducaynayaa, waan u mahadnaqayaa inanka sagal jad, inanka Cabdikariin mawridna waan u mahadnaqayaa, isaga iyo inta kale ee la midka aba iyo kuwa hore ee waxna soo tarayba. Ismaan Axmed, Ismaan Star TV, Hargeysa.